buuraha qotada dheer raggaas ablaha iyo inamadaana aad baan u salaamayaa. Kelmaduhu waa kookooban yihiin, waa uun xukuumad ahaan inaanu idinkala soo qayb galno xafladdan aad qabanqaabsateen ee aad ku muujinaysaan codkiinna iyo cududiinna iyo madax bannaanidiinna. Intaa inaanu idinkala soo qayb galno aan idinku nimi, waanan idinku hambalyaynayaa sida wacan ay isu soo abaabusheen. Wasiir Saalax wuxuu yidhi waa 600 ee anigu kaba badanba 900 baan filaya, kaba badan ilaa kuwa gaadhaya. Aad baa u mahadsantiin. Xildhibaan suga haddeer halkan wuxuu yidhi cus baynu nahay ama milix. Anigu xukuumad ahaan dareenkan qabna waxa weeye reer Somaliland, reer Waqooyi inay yihiin tiir ka mid ah tiirarka Soomaalinimadu ku taagan tahay, inay ka badan yihiin cusbo buuraha surad baa u dheer, hankana Soomaalinimo calanka korkayga suran ayaa sanka taagi baray oo caliileeye. Gurina tiir la'aan ma dhismo, midnimana tiir la'aan ma dhisanto, la'aanteenna dowladi ma dhisanto. Waxaynu nahay tiirka ka mida tiirarka haya Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada, waanaynu haynaynaa, waanaynu hayn jirnay. Arrintu way noo caddahay, dalku doorasho aadayaa, ra-iisul wasaaruhuna xogii ugu dambeeyey buu kaleyna la wadaagi doonaa. Kama warwarsani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016-2017, sababtoo ah berigaa waaye arag ba maynaan ahayn. Maanta waynu bisilahay, waaye arag baynu nahay, khaladaadkaynu naqaanaa, waqtiga khaladaadka xitaa maynaan garanaynin. Maanta inay ka qurux badnaan doonto ayaan isleeyahay. Kuraastana sidii Amaal sheegtay, kheeraale, jilibaale, jibsinbaale, jufaale, mid laga qaadayaa ma jirto, mid walba iyagaa ku tartamaya. Ma garanayo sabab looga warwaro. Jufadaas kursigeedu waa la yaqaanaa, cidda ku tartamaysa iyo cidda leh, cidda ka wareegi mayso. Marka warwar badan iguma jiro inay kasii qurux badnaato mooyaan. Odayaashu markii hore waa arag maahayn, hadda waa waay arag. Ergooyinku waa arag maahayn, hadda way garanayaan. Waxaan isleeyahay uun xubnaha inaga maqan hadda uu Wasiir Saalax magacaabay, ismalihii waxay ku maqan yihiin dhibaato iyo xumaan. Meeshu bay la martayo nin reer Burcaho Xaaj Cali la oran jiray, waa jiray iska maahmaayo xumahay. Xaaj Cali inda dooru ka iibsadaa raashinka, markuu inda doora raashinka ka iibsado hawd geeyaayo gadbadii uu 200 ku siistay buu 100 ku siiyaa, haddaba 100 arigu soo iibsadaayo arigu soo siistaa 200 kuna dabadna markuu burco keenaa buu 100 ku siiyaa. Dadna waa lay sheega wax laygu dhi waa ninkan Xaaj Cali ee magaalada jooga, saasi wuxuu kala iibiyaa. Dadna waxaan ku dhi war Xaaj Cali inaad armurun baa inaad halkana saa samaysa haa, mise ku dhi oo maxaad faa'iidaa ila xaggana tagtaa, xaggana tagtaa, xagga xag walba u carartaa, waxna ma faa'iid. Marka si inaad xarakadan uga jeeda xarakada horta nimankan aynu moodayna inay mucaaradad iyo dagaal iyo ku maqan yihiin xarakad. Nin weyn oo ragga darajooyinkii dalka ugu sarreeyay soo qabtay oo leh inuu suuqa joogaan guddi samaynaya, miyaana xarako uun ahayn? Waxaan soo leeyahay dowladuhu waxay sharciga u samaystaan in waddo la maro. Haddii dowladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dowladnimada Soomaaliyeed xariiqi gaadhaana ma jirto. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada, waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada. Nin la odhan jiray Cabdi Garoodo, reer Wardheer ahaa, ayaa waxaa lagu yidhi waa ninka ilmaadeerka ahaydeen herar buu joogaayo, rabshadna wuu wadaa, waa dhoodaan dhagax iyo dadaab iyo dab baad kala dhex joogtaa. Dhagax
iyo dadaab iyo dad baad dhex kale dhex joogtaa xaq uu naga dhaqaaq haddaba yaan dab lagu siinay waxaan leeyahay war yaan dab laysa siinay waxaan runtii ku soo gabagabaynayaa waxaan idinku hambalyaynayaa xafladda quruxda badana qabsateen iyo sidaa ugu hamuun qabtaan inay doorasho fiican inoo dhacdo waanan qabaa doorashadeennu inay noqon doonto tusaale isteediyada kale ay ka tusaale qaataan xorriyadda turaalaha wada sharciyadda iyo ilaalinteeda iyo wada shaqaynta waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doonno dhammaanteenna wada guulaysan doonno mar saddexaad buuraha qotada dheer raggaas ablaha iyo inamadaana aad baan u salaamayaa kelmaduhu waa kookooban yihiin waa uun xukuumad ahaan inaanu idinkala soo qayb galno xafladdan aad qabanqaabsateen ee aa ku muujinaysaan codkiinna iyo cududiinna iyo madax bannaanidiinna intaa inaanu idinkala soo qayb galno aan idinku nimi waanan idinku hambalyaynayaa sidaa wacan ay isu soo abaabusheen wasiir saalax wuxuu yidhi waa lix boqol ee anigu kaba badanba sagaal boqol baan filaya kaba badan ilaa kuwaa gaadhaya aad baa u mahadsantiin xildhibaan suga haddeer halkan wuxuu yidhi cus baynu nahay ama milix anigu xukuumad ahaan dareenkan qabna waxa weeye reer somalilan reer waqooyi inay yihiin tiir ka mid ah tiirarka soomaalinimada ku taagan tahay inay ka badan yihiin cusbo buuraha surad baa u dheer hankana soomaalinimo calanka korkayga suran ayaa sanka taagi baray oo calileeye gurina tiir la-aan ma dhismo midnimana tiir la-aan ma dhisanto la-aanteenna dowladi ma dhisanto waxaynu nahay tiirka ka mida tiirarka hayaa soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada waanaynu haynaynaa waanaynu hayn jirnay arrintu way inoo caddahay dalku doorasho aadayaa ra-iisul wasaaruhuna xogii ugu dambeeyey buu kalle inala wadaagi doonaa kama warwarsani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii sababtoo ah berigaa waaye arag ba maynaan ahayn maanta waynu bisilahay waaye arag baynu nahay khaladaadkaynu naqaanaa waqtigaa khaladaadka xitaa maynaan garanaynin maanta inay ka qurux badnaan doonto ayaan isleeyahay kuraastana sidii amaal sheegtay reeraale jilibaale jibsinbaale jufaale mid laga qaadayaa ma jirto mid waliba iyagaa ku tartamaya ma garanayo sabab looga warwaro jufadaas kursigeedu waa la yaqaanaa cidda ku tartamaysa iyo cidda leh cidna ka wareegi mayso marka warwar badan iguma jiro inay kasii qurux badnaato mooyaan odayaashu markii hore waay arag maahayn hadda waa waay arag ergooyinku waay arag maahayn hadda way garanayaan waxaan isleeyahay uun xubnaha inaga maqan ee hadda uu wasiir saalax magacaabay ismalihii waxay ku maqan yihiin dhibaato iyo xumaan meeshubay la martayo nin reer burcaho xaaj cali la odhan jiray waa jiray iska maahmaayo xumahay xaaj cali indha dooruu ka iibsadaa raashinka markuu indha doore raashinka ka iibsadu hawd geeyaayo gadbadii uu labada boqol oo ku siistay buu boqol ku siiyaa haddaba boqol arigu soo iibsadaayo arigu soo siistaa laba boqol oo kuno dabeedna markuu burco keenaa buu boqol ku siiyaa dabeedna waa lay sheega wax laygu dhi waa ninkan xaaja cali ee magaalada jooga saasi wuxuu kala iibiyaa dabeedna waxaan ku yidhi war xaaja calo inaad armurrunbaa inaad halkanna saa samayso aamisan ku yihi oo maxaad faa'iidaa ilaa xagganaa tagtaa xagganaa tagtaa xagga xag walba ood u carartaa waxna ma faa'iid markaasu inaadad xarakadan uga jeeda xarakada horta nimankan aynu moodayna inay mucaaradad iyo dagaal iyo ku maqan yihiin xarakad nin weyn oo ragga darajooyinkii dalka ugu sarreeyay soo qabtay oo leenoo suuqa joogaan guddi samaynaya miyaana xarako uun ahayn
waxaan soo leeyahay dawladuhu waxay sharciga u samaystaan in waddo la maro. Haddii dawladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dawladnimada Soomaaliyeed xariiqi gaadhaana ma jirto. Waxaan uga digayaa fawdada. Nin la odhan jiray Cabdi Garoodo, reer Wardheer ahaa, ayaa waxaa lagu yidhi waa ninka ilmadeerka ahaydeen herar buu joogaayo, rabshadna wuu wadaa, waa dhoodaan dhagax iyo dadaab iyo dab baad kala dhex joogtaa, dhagax iyo dadaab iyo dab baad dhex kala dhex joogtaa, xaguna ka dhaqaaq, haddaba yaan dab lagu siinay. Waxaan leeyahay war yaan dab laysa siinay. Waxaan runtii ku soo gabagabaynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa xafladda quruxda badana qabsateen iyo sidaa ugu hamuun qabtaan inay doorasho fiican inoo dhacdo. Waanan qabaa doorashadeennu inay noqon doonto tusaale isteediyada kale ay ka tusaale qaataan xorriyadda, turaalaha, wada sharciyadda iyo ilaalinteeda iyo wada shaqaynta. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doono, dhammaanteenna wada guulaysan doono mar saddexaad.